horumarinta caafimaadka ee gobolka marka aan raad ku yeesho umbay shaqaalaha kale ee faraha badan leh wasaaradda horumarinta caafimaadka ama dhaqtar ee joogan ama xanaanaha joogan ay yeelan doonaan marka waxa rajaynaya in muwaarigu noqon doono marka qof shaqaalaha tusaale u noqdo isla markaana marka garab buuxa siiya xarun kasta oo caafimaad oo gobolka ku taala guud ahaan ama gaar ahaan degmada Barbara. Waxaan kula dardaarmayaa marka isiduha cusub iyo tiimkiisa shaqaalaha ay ugu iman doonaan goobaha kala duwan ee ay imanayaan, hadday tahay dhakhtar, hadday tahay xanaano, hadday tahay marka xafiisyada wasaaradda ee gobolka, inay yihiin allahumma salli ala maxamed shaqaale duruufo kala duwan ku jira. Qaarkood marka duruufta kulaylka ay duruuf dhaqaale u raacdo marka iyo shaqaalahaana marka dareen gooniya iyo ay u yeeshaan marka tiimka cusub. Allahumma salli ala maxamed. Waxaan daba socdaa hadalkii xildhibaan Badhar ee ahaa waxaanu caafimaadka gobolka ku caawinay nus milyan dollar. Xildhibaanka malaha u tegey nus milyankii waa sugeyna haddaan nahay marka nus milyanka cududii ku shaqayn lahaydna waanu haynaa xirfad hadday noqoto iyo hadday noqoto marka lixa jeclo labadaba. Waxaan isleenahay marka gudoomiye kuxigeenkii golaha deegaanka jooge naga qaad fariinta inaanu u fadhino insha allah. Hawsha wasaaradda caafimaadka guud ahaan taalla waa hawl ballaadhan, waa hawl marka aan lahayn xilli ay dhammaato. Xildhibaan Badhar baa sheegay oo wuxuu yidhi taleefanada ma xidhaan waa run, taleefankaaga ma xidhaysid saylana ma gelinaysid, labada habeenimo haddaad hurdo lagu soo qaraaco inaad ka jawaabtaa. Marka hawsha noocaasa mubaaraga ku sugaysa hawl nasashale ma aha, hawl 8 saacadood baa qaranka u shaqeeyaale ma aha, waa 24/7 duty. Marka taana dadaalkeedii iyo taxamulkeedii labadaba waan kaa rajaynaynaa insha allahu. Ugu dambeyn waxaan u ducaynayaa marka isiduwii hore salaabaan waan leeyahay dhakhtar Ilaahay meel khayr qabtaa ku mariyo insha allahu. Kolley waa dhakhtaro goob caafimaad ka bixi maayo salaabaane, taasaan ku sagootinayaa. Sidoo kale Cabdiladiif isna waxaan ugu ducaynayaa marka Ilaahay meel khayr qabto mariyo. Hadalka waan dheereeyey, aan u soo dhoweyn baan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.